iyo muslimiinta jabkooda la jeclaado qofkii sameeyay uu ku gaaloobaya qofkaasna wuxuu u baahan yahay in loo sheego xaqa xujada lagu ogo marka xujada lagu ogo xaqa loo sheego hadduu ku madax adeygana isagaa bicaynihi bishakhsihi wuxuu noqonayaa qof gaalooday oo diinta ka baxay qofkii gaalooday diinta ka baxa goyntiisa iyo xiriirkiisa oo la jarana wax ilaahay lagu dhawaado wey subxaana muwaalaadka gaalada waxaa ka mid ah inaad madaahibtooda qaar ka mid ah afkaartooda aad saxdo oo u doodo oo ay kula qumanaato waxaa ka mid ah in aad intaad soo raacdo muslimiinta la dagaalanto intaad soo raacdo ood garab ka dhigato inaad muslimiin ku soo duusho la dagaalanto taa iyadu waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah iyadu xaaladaasi waa riddo waay wadaadada qaar baa dabcay inay wax u luusluusaan wax u raaraadiyaan oo yidhaahdaan maya xogaa kursi unbaa haya mooye ruux ma gaaloobin kursi doon un weeye sheekadaa dadka khawaarij ha noqonin mid wuxuu ku leeyahay maya meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay mid wuxuu ku leeyahay maya waa jaahil war waxaasi wax jira maaha kullu dalika waa xaqiiqa aan jirin warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad diinta si toos uga baxay in lala dagaalamo iska dhaafi meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa istiidaana la weydiin maayo dilkiisa ciidan laga weydiinayo ma jirto ilaahay baa fasaxay subxaana wa tacaala in la dili karo haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo lagu tukan maayo qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo waa murtad gaal oo kala loola dhaqmayo bal sida uu leeyahay sheikhul islaam ibnu taymiya caleyh raxmatullah gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay gaalada gaalnimadooda asalka ayagaa ka daran axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka inaga laakiin dhibaatooyinaas soomaalida waxa weeye maqaayiista inaga khaldantay baa waxaa ka mid a in la yidhaahdaba soomaaligu maba gaaloobo war waa soomaali baa lagu leeyahay waa soomaali sheekh oo waa ina hebel eh oo waa maxamed iyo faarax waa maxamed iyo faarax oo faarax ma gaaloobo biya ibn maxamed ajaib dastuurka Soomaaliya loo dejinay ninka xayeysiiyo waa murtad ninka ilaacadiisa ka faafiyana murtad weey ninka ka qayb qaatana waa gaal xalaal dami wal maal islaanta waa ka furan tahay gabadh muslim loo guurin kara meesha ku dhintana wadalkana waa xamaali karo Soomaaliya lagu xamaali karo in la geeyo Siberia iyo la geeyo way maxaa Netanyahu loo geeyay shayaadiin gaal loo geeyo dastuurkaas la wado ee Soomaaliya loo soo wado ninka asagoo ugu wuxuu yahay ka qayb qaadka intuu doon hal eekada waa kaafir murtad weey Soomaaliya warka waa inay fahanto gaalnimo la dejinayo iyo diin la'aan la agaasimayo ninka asagoo ka qayb qaata haba yaraatee waa kaafirun bijmaac salaf murtad way marna masalada mala waa in lagu baraado soo wadaada wax ka dajin baale abwaana Nairobi laga dhaxeeyo Soomaaliya maxamed ee bixintay fiiran hayaan tarfac tirid iyo halbeega cilmiyeed bay toosan hayaan mar gaalnimo noo toosinaysa aad toositaba gaal baatay saa u toositaba gaaloobaysa ka qayb qaataba waxaan ku talinayaa dhowr kor waa taliyay talooyinku waxa weeye andimada iyo nidaamyaha Soomaaliya ka jiro dhan in la duuyaa ku talinayaa Puntland, Somaliland, Jigjigaland, Banaadirland كل إلا الدنيا أي نظام كستا أما جبلان هالنقطة أما بيدبلان هالنقطة أي نظام كستا الصومالية هاي أو نظام دينيد هاي هي إمارة إسلامية على كتاب وسنة من ربنا أن كتابين هل الدنيا جهد كستا هالغبعي برلمان هذا لليه هي معرفتي أيضا هيئة أسر رئيس أو شرع الدجين تويه أيضا أنا معرفت شرع الدجية هذه معناها هذا هو شرع الدجين الله إسكاله قف كلو لقيك سدنا ماله قف كي شاكتنا وقف إلى أني ما لا شاكتي بل أيضا معناها هذا سفي عن ألوح إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون أيضا الله سعد وقيح يا سدح الريموت أو اسكحرا أو أنكر حركرين أرنت كوباد وحوي إن الحكم إلا لله حكم قف كلو لما جرتو على بس حكم كإسكاله بل أنت سبني آدم كفلا ما قرأت على وادي ذي قف كستودت حكومي كره
مجرى خلق كان الله بس سادت كان حكومي كرا واكو أمر ألا تعبدوا إلا إياه وحونا الله فري السلام ما هي إن هذا عابدين دتكله أنت سلسكو وحري فيري قفكي الله كلجيس حكم كقاطة قف كاسا الله عابدي كلجيس لكن ماشان ربان حكم كقاضنا الله نعابدا لبا إسقب سكرت معها هرتساسا لسكو وحري إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه عبادة ذاتك حيث ميسيهين إن صلاة لدك عبادة معنى هذا والله كدم